kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeel tv barnaamij kula dirada shabeel waxaan ahay abdacaasar guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah madaxweynaha soomaaliland musabbihi cabdiha ayaa waxa uu ka hadlay kulan ay wada qaateen dhowaan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo dhinaca kalena waxa uu soo dhaweeyey hadal dhowaan kasoo yeeray farmaajo oo ahaa in shacabka iyo weliba maamulka soomaaliland cafis uu ka dalbanayo dhinaca kale waxaan idin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada muqdisho iyo weliba kuwa kasoo jeeda deegaan soomaaliland ayaa iyaguna waxa ay soo dhaweeyeen hadal maalmahanba warbaahinta laga hadalhayo oo ahaa in madaxweynaha soomaaliya uu gaari doono magaalada hargeysa waxaa in soo gudbin doonaa qaar ka mid ah dhallinyaradaasi oo ka hadlaya islamarkaana soo dhaweeyey dhinaca kalena qaar ka mid ah ganacsada yaryar ee wadooyinka hareerada ku ganacsada ayaa hadda waxa ay sheegayaan in isbeddel uu ku yimid ganacsigooda qaar ka mid ah ganacsadan oo la kulanay ayaan wax ka weydiinay dhinaca kale dhallinyarada youtuberada ah ee muqdisho ayaa hadda waxa ay bilaabeen qaab cusub ay dadka ku maladaaliyaan basta ee khatar uga imaan karta naftooda waxaan in soo gudbin doonaa qaar ka mid a dadka youtuberada ka xamaasha oo arrimahaasi ka hadlaya qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaargarooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtubeka shabeelle tv qaar ka mid ah ganacsada yaryar iyo ku ganacsada hareeraha wadooyinka magaalada muqdisho ayaa hadda waxa ay sheegayaan in ay ka cabanayaan hoos udhac ku yimid ganacsigooda wariyaheena maxamed ciise koonaah ayaa la kulmay qaar ka mid a ganacsada iyo ku ganacsada hareeraha wadada waxa uuna weydiiyey qaabka hadda uu isku bedelay ganacsigooda waa ku dhawaa shabeel t v magacii waa idris cali aadan ganacsi yar wuxuu ku abuurmaa in qofka shaqsi ahaantiisa uu micnaha fikirta ay ku dhalato inuu ganacsi abuurto iyo in micnaha qofkan la garab qabto micnaha ama dhiirigelin ehladiisa iyo qaraabadiisa micnaha ay ku garab qabtaan in micnaha ganacsi uu abuurto qof walba awooddiisa ayuu ku bilaabi karaa micnaha dhallinyarada waxay ku bilaabi kartaa qof waliba xirfad wuxuu yaqaana ayuu ku bilaabi karaa marka sidaas aya dhallinyarada waxaan ku dhiirigelin lahaa in micnaha dalkooda iska aaminaan ilaahay ay aaminaan ay ganacsi wax walba ay qaban karaan ay qabtaan ay micnaha ganacsi ay abuurtaan ani waxaa la yidhahdaa mukhtaar cabdullaahi hawsha ganacsiga yaryarka ah waagii hore waa inoo fiicnay fatulyoonka innaga waa ka helaynay hadda wixii laba maadaa isku darmaday khudaartii oo beeraha iyo xaggaa iyo maaratay jidkii oo xidhmay iyo wixii o dhan kor nin walba u qaatay adigoo markaad meeshan keento aan waxba ka helaynin waana kaa bololaysaa waana kaa baabaysaa lacagna ma adaysatid oo lacag ma lahan wixii waa ujeeddaa miiskan hadda siduu yahay waa maaratay tufaaxaas iyo bahashaasaa ku soo reebnay kuu saaran ma garanaysaa ma waa garatay sooma marka alxamdulilaahi wixii hore waa iska dhaafnay lacag la'aan waxaan ka ahayn waa ka roonnahay alxamdulilah toddoba sanana waa ka shaqaynayay ilaa hadda labadan sano oo dambe aad bay nooga jajabtay waa naga liidataa marka adeer hawsu saasay u socotaa magacaygu waa cabdixakiin ahaa jimcaale kuley aniga waxaan ka mid ahay qolada ganacsiga ku samaysata laamigan ama bnushbiyoodka waxaana shaqadeedana waxay tahay farsamiqaan mobile ayaan ahay dabcan farsamiqaan mobile maadaama ahay waxaan fadhiyaa laamigaas waxaana ka ganacsadaa mobilada farsamiqaan oo caadiga mobilada lii keenaa waan farsameeyaa dabcan faa'iidooyin ayay leeyihiin faa'iida daro badanna way leeyihin oo khasaare uu leeyahay faa'iidana waa leeyahay dabcan marmarka qaar waxyaalo waxaa lala kulmi karaa oo kale dhib baa lala kulmi karaa waxaa jiro ciidamada oo macnaha dowladda oo kaleeto marka qaar israsaaseena camalaa dhici karto waa lagu kala cararaa marmarna dabcan habi ayaa tahay oo waa shaqaysanaysaa marka lagu kala cararo kale ganacsigii ma burburaa ma dadkii adul marayo
نيومركي أو ساسو كل سنة عدا عضو واحد لعكرتو قصارة يا لعكرتو نف إيمال بقى نف واحد لعكرتو كل قفا وحكود عكران طبعا ولا الأرض يا مركز سوكله هدي أيتها طبعا جواري أصوف كان يسوكله أولامي كان وسود عيان جواري ذا صوت الدرك كرتو بربر وإيمان كرا طبعا وأنا أرينا بربر نوع سوكله وحبضنا على كلنا. وده بين فائدة السوق اللي جه رجال سكتوا بعض الحال. فإذا ولد هاي فإذا ولد طبعا مالتي وكرا طبعاً دور طبعاً شن دور طبعا قف كيف فكرة أساسه كل إسكاب لا وقيب وحو ومال وودعي كرتا هدي آتا قف حاصلة طبعا وكوم في لان السلعة الجهرة كواسنا وحي هاي قارك مذا كان عصدا ورا ترى كوا كان عصدا قارك مذا ودوين كم قديشه أو كهل ليس بدل كوي مذا كان عصي هذا وري واحد دوان سان برامش كه درد شبل وعينوز الصعدة مدوحينها صمي الله مصبه عبدي أسود ويهي رالي قلينتا مدوحيني فرماشو وكبحيي تباشوين كصمي الله نئي التبانيان بصيمي كاديان ايقنو قار كاميداد الان يرغو كنا والمقالب المقدشة ايا وحا أسود ويهيين رالي قلينتا سي مدوحيني فرماشو وكبحيي تباشد الصمي الله عدو حنا رد عواتان قار كاميداد الان يرغو ومقدشة كلهم كوية شاي سمر كان درنكو دا كهل وحاين الشيغين ان لوب بهاني هاين هاد دوحي كدام بيالغش قيو بدن مدى أمد الصمي الله iyo wadan jacayl iyo dad jacayl waxa isku keenay ahaayeen ee muhiimada kaliya halkaan isugu imaanay ama aan dhalinyarada isugu yeerna wax kale ma aheyn waxay ahayd in aan taageerno hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxaa abdullahi farmaajo ee ahaa in walaalaheena reer waqooyi inay afiyaan wax alla wixii gaaray ee ummadaha adduunka wax way kala gaaraan dhibaato way kala gaartaa wax walba way dhacaan ee عد أدونك وضن أدونك الرواء إنه كج أو جبل كم إذا مجرو وحركة سهادة سالهان ولا لين رير وقوي وحط ساله وقفلن أي أرك كران إتوبي هذا درس كنا ما أقول إن سومالي قلب لقى سو قوي وأنا وضن كنا أو سومالي دنا أو دوت سومالي يدا إن الناس أو جوان أو سومالي يكسر لابتن إتوبي ما أقوله سدوا كل كينيا ما أقوله إن كلن كسنات لسوع لي أو سومالي لسوع ليه oo ay Soomaalidu ku soo laabtaan oo dad Soomaaliyeed oo walaalaheena ah oo isku magacaanahay isku dhaqanahay isku wax walba aanahay ma ogol inay soo laabato Kenya sidoo kale Ingiriiska wadanka Ingiriiska aad aragteen oo qowda caalamiga leh ma ogol inay ka go'do maxaa ku dhahay Ireland ma ogol inay ka go'do cid adduunka ogol inay wadan gobol kamida ama magaalo kamida ama wadan kamida inuu ka go'o ogol ma jiro marka walaalaheena Soomaaliland waxaan leenahay waxa la joogaa xilliga adduunka isku biiraaye Soomaalida inay isku biiraan oo ay midoobaan oo ay cadawgooda iska kaashadaan ayaan bogaadinaynaa madaxweynaha jamhuuriyaddana waa u mahadcelinaynaa wuu mahadsan yahay sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo halkan sida uga jeediin dhalinyarada socdaalka nabadda barnaamijkan waxay u soo abaabuleen wax kale maaha dhalinyarada socdaalka nabadda waxay ka shaqeeyaan inay socdaal nabadeed ku tagaan gobollada Soomaaliyeed oo dhan meel walba oo ay Soomaali joogto waxay sameeyaan socdaal ay ku tagaan gobollada ay tageen waxa ka mid ah Hiiraan Puntland sidoo kale way tageen Soomaaliland ma tagin hadda laakiin waxaan rajaynaynaa madaxweynaha waxaan runtii waan ku farxnaa markuu dhahay nuxnuxdu social media ka socoto ee ah in madaxweynaha uu Hargeysa tagay waan ku farxnay waana ku ayidaynaa waana taageersanahay madaxweynaha inuu ka dago Hargeysa waana raacaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay oo reer waqooyiga magaalada Muqdisho joogo iyo dhalinyarada reer Muqdisho u dhashay oo Muqdisho jooga haddaan nahay kulligeen waa wada raacaynaa reer Soomaaliland walaalaheen waa u tageynaa waa raali gelinaynaa wax alla wixii dhacna adduunka dhaqtarka markii loo geeyo qof xanuunsan ama nabar la tuso nabarka asagoon la dhayin marka la dhayaa nabarka asagoon la qodqodin oo maxaa ku dhahay qofka laga fiiqin oo daawo la marin maraysanayo marka waa ognahay xanuunka ay dareemayaan walaalaheen Soomaaliland wax walba ay miiska soo saaraan haddaan dhalinyarada Soomaaliyeednahana waan u ogolnahay waan u ayidaynaa waa mahadsantiin dhalinyarada Soomaaliyeed mar walbana midnimada Soomaaliyeed aan ka shaqeyno waxaan ka codsanaa gabagabadii waxaan ku soo gabagabeynaa hadalkayga heestii caanka ahayd Soomaaliya toosto waxaan rabaa inaan la qaadin oo dhamaanteena aan mideeno codkeena oo social media adduunka dhan laga arko inaan haddeertan magaalada Muqdisho taalada dhagax tuur aan wada joogno oo ay joogaan dhalinyaro gobollada waqooyi nooga yimid dhalinyaro maxaa ku dhahay Puntland nooga yimid dhalinyaro Jubbaland nooga yimid dhalinyaro nooga yimid maxaa ku dhahay Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo gudoomiye gobolka Banaadir dhalinyarada nala joogo waxa kaliya u taaganaa waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan mideeno oo aan wixii siyaasadna siyaasiyiintu u dayno marka waxa jeedaa Soomaaliland
أذبنا وفرح سنة عفيس كوفيدين من الحينة تمولية الصومالية. هذانا هاي قبلة هذانا هاي قبلة وقوي إنك صور كلمة ده قبلة وقوي كصور جندو. أنا تعال لنا الصومال لأن مركز تلاله ما دام الصومال لأن دميت كيكور لأس مبيعك الأساسي. أذبنا وصور دوينة يا فكر كم ذحوينا أو كان وام ما ذحويني وغوري ومضى الصومالية تادي يرس كبعدي نولاي ما دعافيس كان إحدى عاي يمشكلة كلجي تلس نين كلجي تلس وضن كما عمولي تري وقت جي أنا إذا دولدي هي وراء الصومالي كسو تري وسياد برا ومركا الصومالي ودم بارتك سنين لكن أنا جو قوي أهم ونقول بدنا حاجة أنا إذا تعدي الوقت يسنا يي تعزي أو أه حتى نما أنت أنا جا عدن راي رس الصومالي عد الصومالي نجا تعل ملها صومالي سانو قدام قنور قدام قطام مرها السياسة باين ده تالا أنا قول نظيف فانو نهاي إذا كدني راتي وحبك كمية بيقولين وقت جي نحسوق دعاي وكونفر حسوق وكذا عاي وقوي وكذا عاي لكن أنا قصي حد كتير أنا لا حسوقي إمي كنا على روح أنا قاينا مرها وحن صومالي كتير الله مرها هذي فكر لك أنا يا صومالي أنا لقوم لينا ما أنت ديار فانو هنهاي يلا لقيه شينا يوحي تعدي هاي يوحي يكسر مدحونا إن تمرد الصومالي الصومالي أو صابن لقي عفيس عفيس كانوا وكاق بلينا مدحونا يا موسى بيه عبدنا وحنا لنا هاي أذينا وحنا لقار ربع عفيس كا عفيس كيسينا مدحونا وصاب ديسو أو ترى وكاق بلني فرينا سنة كانوا مرينا يا مدحونا تمرد الصومالي وغنا بيه بيه عبدي أنا بقول الله يافك دنيرة دار الصومالي يكونون ديسو هذا مقدس هو المجال عاصمة عيد كساقنا عيد الأسطورية ملها آت بنا توقف فرح سنة توقيتان كمجال هذا مقدس يدان يرانا آت فوق روح بطن لا قيرة الصومالي نمد كتشرتو قيرة الصومالي كتشرتو يا علن كوجة تعال إنا بدة تعال إلهي نبضع نصيو إلهي ودنا كنا بضع نوقد يا إلهي قراني ما ذي أمد الصومالي الله هاي هاي نص عليو إنه عروش الفيون هنا يسكر عليو وحي سياسةنا هلاقيه الشيء لكن شعبك عايز عفيان عايز عفيان أنا جوا هذا الكلام سيد ريني وحنا كذا حياة أنا وهم هذا عنينا يا دلني رضا آت فوق رضا بدن ل أورور كان صعدال كنا بدنا صومالي لب حياة بنو فرحي مر كان أركي يجون وحنا هن قدام كوي نبض كتلية ومدي سكسو دوية على وش في يوسية إن قلنا دلني رها وحنا كش قينا هنا نبض إن يجينا نبض صومالي سكسو تشينو مر كستا مرك أنا هذا كسيد ريني وحن الله يا نجا عفيس بن نجتي وانا ذيك أقبلنا أنا وقك شو بينا دميرة الصومالي لان سنادو تاجرتن إن يجونا ساسو كلا إلى هذا وانا ذيك أقبلنا وحن سياسة نوال كيجا ولا جاشين دهنا وذا هذا اليوم فريسين تنبع لقي يلان دهنا أنا جو إمي كان مكرفان كسيد ريني وقت يجي يجي أذبان ليه تعلنا أنا بو نعيبنا نقومترو صومالي نبغى إنك تعلم لها مقدس ما أنت دم قطوان ودم قناع مرك أنا بصومالي من نعمل لكن سياسة بالله يسقايا سياسة نوع عن تعلى هنا لقي سيو وهذا هذا ما دونا يعني وطش شيءنا لغشروا أما الصومالي بحدا لغشروا قبل هذا الصومالي يستدي طول قبل الصومالي كم يتعي صومالي لأنه حاله يهاي اللي كنا أخبره ولا لينه كونفروت وين تعليهين وين الرمان من ربنا إلى الصومالي كلا قاضي لكن عرف يراتي مدي يا كل جيتر صوتك صاح صوتي يوم بعد بتني لون جيتي بنت وين ورقنا لكن والو كلا بنية هاي مركز الصومال لا وحنا نفرين ودرايا ولا لي ولا نتعلي هاي وطن كواتي ما دان حلم بعد كايسان ولا نتعلي هاي صورة وهذا مدحوين عبد الله برماتنا وحاء ودور مهمة كقاتل سلو الصومالي لان ودرسين لها شعب كان درين كايو ولا تنمضى وقبان الصومالي لان مركز مدحوين محمد عبد الله برماتنا وحاء الله وكما سنت وين مدحويني وغوري صوت السنة كبعدي انا كمان عفس نعم نوض الباء الصومالي لان عفس صوت الباء وانا تاريخ راح اسد وانت ان شاء الله أنا أنا أقول لك أن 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 أنا
halkaan shuruqadaani ka dhaxayso wixii soo dhacay iyo wixii qaribnay waxay ahaayeen dad aanay naga horeeyey ee u geysay jaahilnimo iyo waxyaalo kale ee u geysay iyo dano iyo waxyaalo qaar ah. Laakiin anaga haddaan ahay jiilka cusub dhalinyarteena joogto meel walba ay joogaan ay kasoo jeeda gobollada waqooyi iyo anaga dhalinyaradeena reer koonfurka iyo dhammaan gobollada dalka quluubteena saafi isku tahay, waxaan nahay dad isjecel oo isku dhaqan ah, isku dad ah, isku diin ah, dhammaanteena raali iska nahay. Waxaan rabnaa ani weli ma arkin qof reer dhalinyaro oo reer waqooyi dhahaa inuu reer koonfura tahay, waana ku necbanahay mana wax wadaagi karno banaankaasaa kala marna weli ma arkin. Marka inta yaroo hadda oo odayaasha ah waxaasna goobjoog ka ahaayeen ogaayeen taariikh khaldan iyo sawiro foolxunna bixinayo, waxaan leenahay wixii hore aan ka imaano aan quluubta isku firno wax midnimo lagu gaari waayo kala qoobnaan ma lagu gaarayo. Run ahaantii waa ogtihiin aniga jiilkeena maanan ku soo gaarin meel qurux badan, waxbarasho lacag la'aan ah, biyo lacag la'aan ah, koronto lacag la'aan ah, nolosha maanta ay ku nool yihiin dadka qurbaha hormaray joogo noloshay ku nool yihiin aniga maanta ma ku noolin. Sababtana waxay tahay quluubteena oo cuqdad isku qabto innagiyo kala qaybsan, waxaan rajaynaa midnimada Soomaaliyeed uu madaxweynaha ku dhawaaqay iyo go'aankaas, waxaan rajaynaynaa mid oo mataqaanaa miro dhal fiican noqdo oo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay qaataan cafiskaas meel walba ay joogaan oo gacmaha la isbarxabeeyo. Muddadan iyo ayaamahan oo dhanna waxaa la rabaa qof walba inuu maskaxda ku haayo go'aankaasi sidii loo taageeri lahaa, loo xoojin lahaa, oona laga shaqeyn lahaa dadka sawirada xun ka bixinaayo oo waxyaalaha waddanka foosha xun leh sawir ka bixinaayana. Waxaan rabnaa inaan ka hortagno waddankeena meel u socdaa, waxaan rabnaa inaan meeshaas u socono. Meeshaan waxaa laga yaabaa sannado ka hor nalalka hadda daaran inaysan daarnayn, waxaa laga yaabaa meeshaan in mataqaanaa meel ahayd oo dad mooryaan iska joogto ay jiifato oo iska qaab daran oo dadka lagu baarto iyo waxyaalo taariikh ay soo martay. Laakiin maanta waa meel nal uu ka shidan yahay, waa meel wanaagsan, ifafaalo qurxoon leh. Meeshaan waa meel taariikhi ah, run ahaantii waa meel taariikhi ah. Run ahaantii waxaan rabnaa inaan xoojino, aan sii xoojino dowladnimada maanta ahaysana iyo nidaamka iyo sistamka maanta ahaysana haduu Ilaahay karaali noqdo. Dhalinyaro dalkan idinkaa iskale idinkaana u maqan, haddii aad maanta raali ka noqotaan in aan dib u laabano, run ahaantii dalka dib u laabanaa. Haddii idinkaa raali ka noqotaanna maanta inaan hore u socono iscafis iyo wax walbane, run ahaantii horaa u soconaynaa. Waxaan isku ognahay Soomaaliya israacdo midnimo oo la helo. Waxaan rajaynaa dhammaantiin qof walba inuu mataqaanaa gacmaha la isqabsado si walaalnimo ah. Waxaan rabnaa waddankan qof walba asaa iska leh, jiilkeena waa inuu ogaadaa waddankan adaa iska leh. Waxaan rabnaa qof walbo hadduu qashin agtiisa yaal qashinka ka qaado, qofkii dhib geysanaya uu dhib geysto. Waxaa la rabaa adiga qofka hooyada iyo aabbaha ay dhaleen ku walaalka ah xaaladiisina la socotida aa la rabaa. Haddii uu fal xun uu sameyn rabana waxaa lagaa rabaa qof ugu horeeya ee qaban lahaa oo xeri lahaa sadiga keeni lahaa inaad noqotid, maadaama mataqaanaa qof walba haddii uu ka shaqeeyo uu ka bilaabo guriga qoyskiisa dadka degan xaaladooda uu ogaado wixii waddanka uu burbur iyo dhibaato ku ana ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waa wada salaamayaa walaalahay Soomaaliyeed, qof walba madhabka ee meeshaan ku fadhido. Magacayga oo ah Deeqa Maxamed Xeele, waxaan rabaa inaan si qaasa ugu mahad celiyo madaxweyne hayga sharafta leh iyo gudoomiyahayga dhalinyarada Makaraan. Waxaa kaloo meeshaan igu casuumay ugu soo dhaweeyay gudoomiyahayga dhalinyarada degmada Hooladaag Cabdiraxmaan Ugaaska. Waxaan rabaa gabay yar inaan meeshaan ka tiriyo. Soomaaliya midowne midigta isqabsane Maxamed oo Huwaashi, waxaata halyaygii qarankeena loo hulay heega noo ahaayo hagarlii u taagnaa cadowku. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland iyo weliba kuwa Muqdisho oo ka hadlay dareenkooda ku aadan sida u arkaan taarigelinta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowaan uu ka bixiyey tabashooyinka ay qabaan Soomaaliland. Thank you.
eegno sida wararkeenaha iyo barnaamijyada ku daawanayseenba madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu soo dhaweeyay raaligelintii oo madaxweyne farmaajo ka bixiyay tabashooyinka ee qabaa Soomaaliland dhinaca kale madaxweynaha Bihi ayaa waxa uu ka hadlay in loo baahan yahay in haddii wixii ka dambeeya uu sheegay in Soomaaliland ay la imaan doonto ajenda cusub hadalkaana ayaa waxa uu Muuse Bihi ka jeediyay golaha guurtida oo kulankiisii khudbadda sanadan 2020-ka waxa uuna ka hadlay soo dhaweynta raaligelinta madaxweynaha uu ka bixiyay tabashooyinka Soomaaliland isagoona sheegay inay aqbaleen dhankooda 9-ka bisha February waxaan u baxay magaalada Addis Ababa waxaan u baxay ujeeddo kaliya ahayd maadaama Afrika ku shirasay halkaa wafdi uu hoggaaminayo wasiirka khaarajiga joogay iyo aqoon yahanno kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xilsaaray arrinta Soomaaliland oo ka mid ah isna oo ka mid ah Maxamed Biixi Yunis oo ka mid ah guddoomiyaha xisbiga wadareed ee Ciro oo meesha soo dhammaantay ama ka mid ah isna qadiyada in la daafaco iyo laga wada ololeeyo ayaa waxa loo baahday ana inaan ku soo xoojiyo markay la helay dad badan oo u dhigan ugu madaxweynayaal wasiir khaarijiyaal dhammaan la kiiskiin maxaa qariyay maxaa dadka wuxuu sheegay laadihiin maxaa soo bixilay socodkan waxa sagaalkii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha midowga Afrika ee South Africa madaxweynahooda maalmadan oo kala baxay inaan maanta soo noqday sagaalkii markii aan tagay ee ololaha ayaan galay ilaanin waxa doonayaa inaan nin walba albaab ku garaacnay cid walba u sharaxnay ayaa habeenimadii anagu inaan soo qabno 10-kii ahay ma 10-kii maalintii dambe fiidkii anagu 11-kii soo baxay salaasadan soo bixinayay ayaa waxaan la soo hadlay xafiiska prime ministerka waxaan u sheegay in salaasada 12-ka oo prime ministerka Itoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacad aan runtii ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tiro badan Afrika waa prime ministerka Afrika ah ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize caalamku sii waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka la yiraahdo waxbay faaqidaan ama researchers-ka iyo cidda wax qorto dhamay ay aad iyo aad u taageeraan oo loo arko inuu yahay ninka sameynaya isbeddel geeska Afrika oo dhan isbeddelkaas oo nabad isdhexgal iskaashi iyo horumar ku qotoba aad baan uga raa ayaan u farxay markuu i wacay inuu chance-ka ay siiyo hal halad baan u tagay anoo aad u ordayay yaa xafiiskiisa ku tagay kooxda salaam iyo kafta ka bacdi laba aroos ku haasaa salaana wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya farmaajana uu soo galayo oo dhex soo jiro oo hadda soo galayo halka markii baa isna waayimid saddexdii halka waxaan ku galay shir aanan kulle arag warshihiisa hore u sii ogeyn kana diyaar garoobin ana ma kan ku hayo inuu saafado shaqada soo raayo waa sekretariin wasaaraha Itoobiya hadii saano ixtiraamay oo isagoo oo Afrikoodhum ku yugu jirto oo shirka ku jira arintaas qadiyada Soomaaliland iyo Soomaaliya inuu saadareeyo dooga mahadqay halka laba waxaan muddo yar baan joognay wixii lagu hadlay wuxuu ahaa prime minister Abiy wuxuu yiri waxaan doonayaa oo diyaar u ah soo diyaar garoon soo xargaxay inaan dhex galo dhibaatooyinka dhex taala Soomaaliya iyo Soomaaliland way raagtay waa arrin Afrika u taala waa arrin geeska Afrika u taala marka arrintaa waa galay Soomaaliland diyaar u ahay waan aqbalay inuu arrinteena soo dhex galo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya halka wax ka badan Maxamed Cabdullaahi waa aqbalay inta wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahin midna lama gelin waqtigeeda lama hayo madaxweynayaal baa meesha istaba socda inta iyo sabaan iyo waa yahay aanu diyaar garowrayo waanu diyaar garowinaa ayaan ku kala nimid waxa kale oo jira dowlada dhowr oo Afrika leh oo Yurub leh oo Aasiya leh oo ku jiray arrinta inay dhex galaan Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa ka mid ah Turkiga waxa ka mid ah Sweden oo labaduba noo yimid iyagoo wada socdaan ka noo yimid oo kuna diyaar baan u nahay wada hadal darteedu way noo duubantahay geed walba diyaar baan u nahay inaan karteeda ku galo
أنا جاوب بهم واحد من حقنا. لبلا دولة دو حيقولي بقولي سلطان صار يا ما الحوينة هتشبوتي وإذا هذين أذوقنا نقول صابير هذا ما هتقول في جيس ولا أو يسقونه يسوى ويدي وإذا أردت أسأل إليه بحنك يا ران كوري أدي أدبن سود وين يتصوغش عيد ول أرتي سود اللي سووا أبا هم قرت هذا وين أقول أنت فجارك ما بقى إنه ور ما قبله قرت هذا وين أطلع وأنا أطول أنت أردت أسأل أنت أسأل كل ما تي سأسأل نفسه كلام بضعي بيشن صدحية تومن كي صدحية تومن كي صدحية تومن كي فبراير أي واحد عادي أهل كل اللي بق أنا أنا وأنا فلين تذكر كل أنا فلين ماذا حويناها الصومالي أحد تشوفه هذا عبد الله فرماش أي واحد بحيي خالي قرين وحي حسوقي كذا عيسى مال الآن صن قرديك تجده ويا قديسي أوردان سيدي سيدي تكير أوردان ما يسجل كل سجل شكي وحكا صوب لا ما إلا لحنا كي مالتي قراب كي حسن كي يلو بديري نكي سكان كاي بس إلى عبد خال قرين تاسي وان كي أهري حس الشيخ مربو سيد المرة ويلي وان كحنا وحي كذا عي اللي بتوين كده كي كذا عي لكن فاهن أه دلكي يقحي يبربركي يوحي كذا عي الكا خال قرين بانو كبي حنا نعرف ماذا حنا القرن كا صوماليا وأخن آدي آد أنا كل كلتي واحد مركز الله جرخي أبو قاضب كأخ كوي هو كقاطينا عذر دار بالله جرخي أبو مركز قاضب كله جرخي أبو خيال جرين تاسي وحنوار كا إنا يتهي إن طلاب الله قاضي لنا نبضة إيو إسكاشيكا إيو إذا رتبنا السورة دوي وانا السورة دوي واي قروشي واسم اريده قاه وددك قار كود دغه ابو ان سياله وخيا وخا كوي اديغو قورو كلو ما حدلاي ان كا حدايه غار فاليت غار غنت بخينا انت ان لو كسو هرجيده او اسا وركيني ايو له هداي عالم كان له هداي marka maanta halkaas waxa ay ahay bilow fiican oo arinta laga gari karo garowshihaas waa koow anana waa gudoomay waxa raacay hadaba waxa xumeeyay oo ka dabiyay arintaasi hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhaahdo geeso imanaya waa laba ars qaban xeer galin baa bixinaya oo waxa soo damiya qaranaya iyo waan imanaya waa laba ars qaban gadaal baynu ka hadal doonaa waxaan ka oranayno imaatinkiis laakiin waxa raacayna waxaad ay hadaba dina kale madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in gabi ahaanba ay ka soo horjeedaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gaaro magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in halkaas wararkii dhawaan hal saddex mar ay ahaayeen madaxweyne Farmaajo uu ku wajahan yahay Hargeysa inay iyagu ay ka soo horjeedaan hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Soomaaliland Hargeysa imanay horta waa hadalhayn laakiin hadalhaynta waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi talaabo uu raacay soo qaaday markuu yiri raal galin baan miyey laakiin wuxuu ku dayay markuu yiri waa in hareeraha geysa oo sidaabu ku imanayaa la isku dayay sidaabu ku imanayaa xeerarka caalamiga ah urfiga dawliga ah aqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dawladdiisa iyo dalkiisa oo ka madaxda yahay waxaa soo dambiyay aan galee ayaa dadku waxa u geystay waliba oranaya aniga madaxweynihiina gobolada soo siyaarinaya Soomaa waan maray qaran soo wada soo inta ma oo taamin oranayna maya soo tagal ma mayeleyno soo tagal ma aha waxaan ku talin lahaa maxamed madaxweynaha Soomaaliya talaabo cabal oo kaal gelin baad bixisa waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqliga soo socoto laakiin ku ibsan mayno erey laga yidhi waan ku siyaarinaya taasi waxa dhalinaysaa caro horumar iyo colaad horumar iyo cadaawad aanu baahnayn oo garab marka soo koobo hadalaynta anigu wax kale oo garagar maayo ku cabireen gaweeyay faarax oo kala gooyay baarinta ka jawaabaya
وصل بيرا فور القياحة قيل أن قررعي فور أنا في لقى فيه قبر له سيالي تقوم بها قيل لقو قطري فور فصوري ما نقل بدي الله يقرشا الله يقرشا marka magaalada muqdisho aad maraysay wadooyinkooda qaar waxa arkaysaa dhalinyaro kaamirooyin iyo waliba makarafoono isticmaalaya kuwaas oo ah kuwa iyagu ka xamaasha YouTube-ka dhalinyarada YouTuberada ee muqdisho qaar kood ayaa habka lama filaanka ah ee prankiska loo yaqaan waa adeegsada siyaabo qaldan oo aan loo baahnayn dhalinyarada qaar kood ayaa ficilada ay sameynayaan waxa ay kala kulmi karaan dhibaatooyin nafsi ahaan haddaba qaar ka mid ah dhalinyaradaasi ayaan la kulanay markaana waxaan weydiinay khataradaha arrimahaasi ay kala kulmi karaan. Waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay. Wallahi horta brankiga marka la sameynayo aad ayuu adag tahay, wax fudud maahan. Marka brankiga sameynayno, feedback wuxuu noqon karaa mid oo dhib badan iyo mid iska caadi ah. Qofka tusaale ka marka ku sameysid kadib, marka u sheegtid waxaan inoo brank ahaa, qofna wuu kugu farxaa, wuu qoslaa, wuxuu ku leeyahay waa qaadi kartaa, qofna wuu kula dagaalaabo. waxuu ku leeyahay waxa ma waraalmikay iga dilay dad marka ma jiraan barangi marka aad ku sameysaan idinku waxyaabo naxsin ah inta ku sameysaan oo kale to ayi talaabooyin adag oo kale to ficilo idinku u bedela wallahi ma jiraan laakiin hal kaliya aa jiray oo noo soo wata ciidan inoo noo soo wadana u maleeyeen waa noo dhaartay marka cabaar sugnayn hal qof oo wuxuu noo soo wata si ka caato badan oo cabtooyo noo soo wata oo ku qadal kaasa lagu darnaay bilaabta adiga waxyaabaha kugu la yaabka badan inta aad sameynaysa barankiga iyo aad la kulantay horta barankiga waxyaabaha aad kugula kulmnay waxaa ka mid a horta baranki aad sameynayna oo baangada sameynayna part one-ka oda nin waxaa jira aa ku soo dhacnay oo iska dadka kale ah marka ilaa amrikis meesha waxaa kaaga dhawaay rag diyasbara oo la waardiyeenayay oo markaas gaari meesha maraysa qooqana marka ilaa amrikis ninkii markaa barankiga ku sameynay asif alcelintiisa waxay ahayd baabuurka meesha yaalay oo meesha maraayay ciidankii u wacday gurmad ahaan u wacday maanta wuxuu isdhaha kabankaa saaranta waala waa qalanta oo isdhaha si aadis biigrigiisa ciidankii waa imaadeen baabuurka kusoo degteen marka ragga ragga khiyaari ahayeen barnaamijka u fahmeen kamerana tusay dheen wixii waa tusna marka okay dheen xitaa qoryaan ugu qabteen laakiin ninkan si ugula dhacsiyaana dhib aheyd kadib gadaala laga fahansiiyey waa loo sheegay dhinka ilaa oo sabir waa qanci waayo oo dhowa atoormay magaalada ka wahayn maxay ana igula su-aalayaan waxyaabaha saarto nugula yaabka badnaa aragna waa tahay qadar haddii aan ku soo laabto goorme idinku dhalatay in barangii caadadka ku sameysaan idin wallaahi xili saas u dheer ma ahayn markaa ku youtube-ka brank kumaanan bilaabin waxaa ku bilaabnay jaalanjaani bili aas dhidhibeen iyo waxyaaba noocaase kadib waxaa fikirnay brank in soomaaliya haddii lagu sameeyo oo laga helayo view badan iyo shacbiyad badan ee wax cusub ee tahay aa u aragnay marka brankii ugu horey aa sameynay views aada u fiicanaa ku helnay marka saas darteed dadka dhanna waxayn dhaheen soo badiy saasaa kusoo badinay brankiga waye dadka markii aad barangiyada aa ku sameysaan ma kuwa aad u sheegtaana mise kuwa markaasi si lama filaan aad ula kulantaana may horta badanaa waa u sheegnaa waa adeegsanaa waana ka codsanaa inaan videoga qaadano waxba saasna kalama kulmno qof tusaale ahaan marka barankii lagu sameeyey oo dagaalka iyo arbushaad ciidankula imaaday kadib markaa maxaa ku qanacsan qofkaas may horta qofka bilaadan karto lama qanci karo laakiin inta xad waa isku tayna waa isku daynaa inaan qancino kala dhacsiina inay wax iska oo fanni tahay marka waa kala duwan yihiin horta dadka isku midna maaha bismillahi raxmaan raxiim waa ku dhowahay tv-ga shabeelle waana mahadsantiin onkad adigii cameramanka janaalkayga horta waxaa la rijaal official waxaa aasaasnay waxa waa 2019 bisha agoosto 19-keedii waxaas kusoo bandhigana waxa waaye horta markii hore sports waxaas uga hadli jirnay sportska waxaa aragnay marka asxaab badan aa wada sheekaysanay inuu sportiga aad noogu soconin oo dad sports yacni aada u yaqaano kusoo dhex jira ahayn kadib waxaa u wareegsana dhankan kale ruwaayadaha barnaamijyadaas adiga 2 bil markaa saas ku soconay ayaa waxaa u wareegsanay barangiga inaad sameyno public barangiga markaa saasoo aan hal maalin la jirjaaminay waxaa aragnay inay bulshadii ka helaan sidaasaa markaa hore ugu sii soconay
bobliga barangi markii aad sameeyneysaan oo kale to waxyaaba aad kala kulantaan iyo sida aad u sameeyneysaan aad biyaad wax faafaynaysaa horta public barangiga ee Soomaalida ee public barangiga haday arkaan wax way dhilleele ka dhigan oo jilin caadi ah nin inaag meel isla galo oo dhahan waxa sameeyneen qol in la galo waxyaabahaas ka dhigan laakiin annaka waxa sameeyna magaalada aadna wada istaagna bulshada soo socota waxa sameeyna qofti si toosa ugu sameeyna qofti oo socoto inta u tagno salaamna wax way ama wax u baacna ama bir inta qaadan qof walan iska dhigna barnaamijyada saab sameeyna ma ahan wax oo jilina ma ahan waa wax toos oo markaas reality naga waayo inta badan waxaa la daawadaa YouTube kaaga regional official oo kale to saaxibka liiban oo in dadka waxyaabo ay ka naxaan oo kale ku sameeyay bal waxyaabaha uu kala kulmo markaa dadweynaha markaa wax ku sameeyay horta saaxibka liiban maxamed yasiin oo ku magac dheer baaquli boy aad bulshada Soomaalida u taqaano een wuxuu sameeyaa barangiyada oo waalid ay saa sheegto way laakiin saaxibkii Liiban marka dhaadid onkad istaqaaniin ama hebel istaqaaniin ha kula jilo marka yeelay wuxuu leeyahay ninkan qofka itaqaan marbi qofka aqoonin aa ku sameeyna marka badana gabdhaha horto gabdhaha ma ku sameeyo gabdhaha xogaa ayaka baqayo oo mar qaar wax macquul ina gabdho urday aragtiin gabdhahaas wax waaye marka adiga amar wax lagu dhufto oo nin raga gabar ku agmareysay ama lagu baacyo gabadhii orday laakiin badanaa gabdhaha waa ka taxadarnaa waayo gabdhaha saa ogtahay gaba dheer dheere wataan haddii la gudoonto gabadhaas ii jabto barangiga sameynaya ma laga yeelay marka gabdhaha waa ka taxadarnaa waxa kale oo ka taxadarnaa dadka waaweyn dhiig kari waxay qabaan wax walba dhici karo dad waxa waaye ma u dulqaadan karaan laakiin badanaa waxa ku sameynaa dhalinyarada oo iskoolada ku dhigto jaamacadaha sportska ku ah kuwa iska ciyaalka magaca xaafada ah kuwaasa ku sameyna waxaan ugu sameyna si reality marar badan dhiba kala kulna ilaa xataa askar inta mid ku sameyna inuu noo soo watay oo askarta ii sheeg intay soo gaaray ka cararnay kuwa inay noogu imaadeen oo markii dambe u sheegnay laakiin kamera wax naga ma qaadan waxa macquula kuwa oo naga tirtir ku dhaw inta wixii sameysid naga tirtir mana anficina inta ni soo bandhigna waxa ka badan inta tirtirno inta xataa Soomaalida badanaa marka wuxuu ku sameeyay inay ka yeelan macquul ahay laakiin kamerada fiiri salaan waa ka diidaya marmar ma ka yeelayaan midkii ugu darnaa hadii aad na soo xasuusiso oo inta aad sameeyeen oo dhibaato aad kala kulanteen oo kale to midkii ugu darnaa walaal wax way aad dar mid ugu dambeeyay oo tali lahay qofka saaxiibka bajaaj uu saaran yahay bajaajka aan nin wada iska dhigayay wuu ku soo boodaa marka assalaamu calaykum wa calaykum salaam marka dhaa taleefan ay soo dhaa wax yiri su qofta uu qabana markuu qabto wuxuu leeyahay tali ninkii waa haya waa ninkii saas ninkii dheeraa ama ninkii xoog galay qofkii markaa waxa isleedaa taliyahan lagu wacay maxaa waay taas waxa dhib badan kala kulanay saaxiibkii xataa marar juug ku dhacda xataa ilaa hadda waa muuqataa haraati ku dhacda saaxiibkay oo juug u geysatay waxa ma dharbaaxsha lagu dhuftay kuwa kala tuureen yacni waxyaabo badana lagala kulmay kaas iyo waxa u daraa mid jeebsii bahay oo qofka gacantiisa jeebka lala galayo taasna waxay khatar ahayd waxyaabaha halista waaye wax nala sameeyey oo xataa dada marka wax isdhahan waxaan jilin waaye waa wax la isla ogyahay reality maahan waa u sheegnay dadka wax dhahna xataa marar qaarkood inta noo imaadaan ha fiiriyaan yacni waxa sameyneyno ha arkaan adoo iska socotee lagu imaana waa onkadaadan wariyaha shabeel u shaqeeya oo caanka hayay ii waran saaxiib waa fiicanahay jeebkaada gacanta la aadaa waxa lagu dhahaa ii tilmaam hotel dami ii tilmaam hotel dami intuu ku yaala gacanta markaa tilmaamta jeebkaada gacanta lala aadaa jeebkaada gacanta nin la aada maxaa sameyne saaxiibkii waa ku dhacdaa waxyaabahaas marmar inaan soo bandhigna waa aruurinaa mara soo bandhigi doonaa laakiin badanaa fiidiyodaa soo bandhigna waa ka jarnaa marka rijaal official haddana waa facebook waa ku aragtay qaybtaas tali iyo jeebsiibka wax nooga dhib badnaa ma arkin intaa jilin laakiin kuwa badan oo shactiraa waa iska jiraan oo sida xildhibaan iga dhig xildhibaanada galmudug markii la doortay saaxiibkii wuxuu sameeyey wuu baxay buugaagii wuxuu qaatay qofta oday jid ku arkay wuxuu dhahay lacag iga cuntay xildhibaana iga dhigaya dhahday iga dhig xildhibaan waa jirta waxyaaba badanaa jiro gudahan daawadayaal intaas ayaan jecna kusoo gabagabeeyey barnaamijka diradda shabeelle haddii barnaamij aan ku dhaafu waxaad dib ku daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook youtubeka shabeelle tv waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Thank you.